Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kusoo dhawaada aqoonkeena academy waxay noo socday kooraskeenii ahaa Microsoft Word Processor 2019 waxaynu soo qaadanay laba cashar oo ahaa sharaxaadda Microsoft Word iyo samaynta dukumenti cusub casharkan waxaynu ku qaadanaynaa sharaxaadda wajahada barnaamijka ama interfaceka barnaamijka horta qaabku yahay magacyada mid walba waxay qabtaan si qaabkii kala yihiin iyo noocyada ay kala yihiinba baynu ku baranaynaa oo ah sharaxaadda wajahada barnaamijka Microsoft Word markuu barnaamijku saan usoo kacsan yahay barnaamijka Microsoft Word waxaynu baranaynaa marka qaybaha kan magacyadooda iyo waxay u kala baxaan iyo qaabka loo yaqaano iyo waxyaalaha loo yaqaano iyo mid walba waxay qabtaan baynu baranaynaa qaybtan koowaad waxaa la dhahaa horta quick access bar ayaa la dhahaa access bar tool ayaa la dhahaa waa qaybta aad ka save garaynayso amaba save garayntii halkan save garaynta keliya maaha adiga ayaa soo dhiganaya buttoniska halkan ku yaala adaa soo dhiganaya ama Microsoft Word ha ahaade ay yiraahdeen save as ha ahaado ama undo iyo redo ha ahaatoba adiga inta soo dhiganaya qaybta ku xigta waxaa la dhahaa title bar ayaa la dhahaa waa documentigaaga magaciisa meesha uu kasoo muuqanayo hadda inaga documentiga inoo furan waa new document word document ayaa la dhahaa marka magaca haddaa u bixiso documentigaaga halkan ayuu kasoo baxaya hadda magacaaga magaca documentiga u bixisay qaybtana waxaa la dhahaa tab menu waa qaybta ugu muhiimsan barnaamijka Microsoft Word qaybtiisa ugu muhiimsan weeye sababta waa qaybta kaliya buttonada ku yaalaan oo wax walba laga soo gelinayo wax walba laga isticmaalo wax walba laga nashqadeynayo wax walba laga hagaajinayo weeye qaybta ku xigta waxaa la dhahaa ribbonka waxa uu la shaqeeyaa menu ayuu la shaqeeyaa haba taabka aad doorato astaamihiisa amaba buttonada amaba shaqooyinka uu ku qabanayo ayaad ribbonka ka arkaysaa hadda inaga home ayaa inoo dooran home marka home inoo dooran tahay home taabano waxaa inoo soo baxay waxyaalaha home siin kadho ay noo qaban kadho ayaa noo soo baxay sidii inay farta inoo bedesho colorka inaan kasoo gelino farta nooceeda ka bedelno farta qaabkeeda ka bedelno farta positionkeeda inuu ka bedelno kulli haddii aynu mid kala taabanana noocaas kale marka button kasta oo tab menu ku jira markii la taabto ribbonka ayuu soo gelayaa waxaa ka helaysaa adeegyada uu kuu qabanayo buttonkaas uu kuu qabanayo qaybta ku xigta waxaa weeye rulerka waxaa weeye mastarada dhinacaana way kasoo baxdaa oo chiefka kor ah iyo dhinacaana waa kasoo baxdaa taagga ah ee bidixda way kasoo baxdaa labada dhinacba marka mid walbaba qayb ayay mastarad u tahay cabirtaa tan chiefka ah oo kor kasoo baxaysa waxay cabiraysaa documentigaaga qaybta sare iyo qaybta hoose ayay kuwa xadidaysaa kuwa cabiraysaa tan bidixda kasoo muuqatana waxay kuwa cabiraysaa labada gees oo midig iyo bidixda ah ayay kuwa cabiraysaa oo meeshaas hadda cadaanka ay ku eg tahay wixii ka sarreeya wax laguma qori karo weeye meesha cadaanka ay ka sarreeya ku eg yahayna wixii ka hooseeya oo documentigaaga kaga beegan wax laguma qori karo weeye macnaha meeshaas labada cadaan inta cadaanka dhexdooda ah ayaa wax lagu qori karaa saas ayaa rulerka u shaqeeyaa qaybtana waxa waa document page-kaagii weeye oo page-kii documentiga weeye hadba intuu page yahay inta kaaga soo baxaya haddaad 10 page ama 5 page ama 2 page haddaad ka dhigato way hoos marayaan maxaa kusoo baxaya haddaadan dhinac dhigin adigu qaybta ku xigtana waxa weeye waa insert point-iga ama waxa weeye conquer point-iga oo ah meeshaas halkaas baashaan taagan tahay xariijintaan taagan tahay ayaa waxa sameynaya ayaa ku qori karnaa weeye halkaas ayaa ku qori karnaa meel kale wax kuma qori karin haddii ay xariijintaas halkaa taagan tahay oo ka bigdhahayso aad tiraahdo halkan wax ku qor macquul ma noqonayso ma kaa yeelayso waa inaad enter ama space soo siisaa kabacdina halkaa u yimaadaa documentigaaga line line ka sarreeyo ayaa wax lagu qori karaa qaybta ku xigtana waxaa la dhahaa status bar weeye waa meesha uu kasoo baxaya inta page documentigaaga uu ka kooban yahay iyo page-ka aad joogto haddaad 10 page uu documentigaaga ka kooban yahay oo page-ka saddexaad aad joogto waxaa ku arkaysaa qaybtana ka arkaysaa page ay ku qoran tahay 1 of 1 hadda inaga hal page ayaa noo furan page koowaad ayaa joognaa halkaas 10 haddii tahay meesha 1ka ayaa 10 noqonaysa page-ka saddexaadna meeshaas 1ka ah ayaa 3 noqonaysa hadba page-ka aad joogto ayuu qaybtan kaa tusaysaa qaybtana waa inta page oo kuu furan weeye documentigaaga ka furan weeye qaybtana waxa weeye inta erey oo ku qoran documentigaaga ku jirta word macnaha maha xaraf ma ahan oo a ama b ma ahan word waa erey waa sidoo kale kaalay oo kale ama sujuud ama waxyaalaha noocaas ka tusaale ahaan macnaha erey isla socda ayaa word la dhahaa English waa luqadda ku qorayso documentigaaga ama uu
ku samaysan yahay barnaamijkaaga luqadda ku yaalo iyo accessibility-ga. Qaybtana waxaa ka arkaysaa waa view shortcut-ka ama haddii aad kuwan taabato batoonada taabato waxaa u arkaysaa full screen mode ayaa documentigaaga u arkaysaa ama booklet mode ayaa u arkaysaa. Qaybtana waa zoomka, waa meesha documentigaaga zoomka laga soo dhaco. Haddii aynu diilintaas yarta ah qorta qaybtan diilintan dhexe waa meesha inta u dhaxaysa plus iyo minus inta u dhaxaysa percentage-kiina waa kan. Hadda inaga 56 ayuu noo marayaa. Haddii aan diilintan jiido kor u wado percentage-kan waa isbedelaya oo waxa micnaheedu waxay noqonayaa zoom in ayaa gelinaysaa. Documentiga hadda waa yar yahay wuu soo weynaanayaa meel shaashad ayuu kusoo weynaanayaa oo wuxuu noqonayaa documenti soo ballaaran ama soo dhowaaday ayuu noqonayaa oo la weyneeyey. Marka intaas ayay ku kooban tahay barnaamijka casharka aynu ku qaadanayno barnaamijka Microsoft Word document interface-kiisa casharka aynu ku qaadanayno intaas ayuu ku egyahay.